حفلت سيهر سرا لو سواغا سيمي او كدع دي دقما دا حمر ويني او جيد كودو اه هاد دبال دقا سرد قورا دي لباتنا دا اي كسو وريغتي آس آسكا ماركي لا آساسي شركة دا هرمود تلكم ايا كدع دي مقالة دا مقدشو مناسبة دا وحا كسو قيب غلاي معاميش شركة دا هرمود اي دقما دا حمر ويني كواسي او سوغو جرا غرع ساتو اخوين يهانو افوانو مامولك دقما دا حمر ويني ايا مامولك ايا شقالا حرون تا هرمود اي حمر ويني maamulaha xarunta weyn ee Hormuud Telecom Maxamuud Xirsi Afrax oo horantii ka hadlay munaasabada ayaa faahfaahiyay muhiimadda xafladda iyo aasaaskii shirkadda Hormuud oo 20 sano jirsatay markala waxaan u mahadcelinaynaa dhamaan macaamiisheena shirkadda oo ma aygana sababta u ahaa inaan maanta gaarno 20 sano oo aan dhihi karno runtii ma jirneen ayada la'aanteed inaan gaarno muddada intaas leeg salaan kadib ugu horeyn mahadcelin kadib waxaan idin kaga mahadcelinaynaa waqtigiina iyo sharafta iyo maaragtay aqbalka aad aqbasheen gogosheena runtii Hormuud Telecom waxaa la aasaasay sanadkii 2002 maantana waxaa laga joogaa sanad guuradii 20aad waxaan leenahay dhamaan macaamiisheena hambalyo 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 soo dhawaada waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta gaarsiino salaan qaaliya waxaan salaan gaar ah kaga siinaa insha Allah oo kaga wada maamulka sare ee shirkadda oo asaguna idin la qaybsanaya hambalyadan sanad guurada 20aad ee aasaaska shirkadda waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah inaan sanad guurada dambe 20 guurada dambe Ilaahay inuu anagoo nabada barwaaqo xafladan aan ka qayb qaadano insha Allah intaasan marka aan leeyahay waxaan markan idin leeyahay hambalyo hambalyo waxa sidoo kale munaasabada ka hadlay marti sharaf kala duwan kuwaasi oo hambalyo iyo bogaadin u diray madaxda maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud Telecom Hormuud Telecom Allah barakeeyay maldado uma baahna maldado uma baahno booli iyo xaqunaas Hormuud lugteed ka banaanka aniga American deganahay uma layni mahay in la heli karo Hormuud intii qabteen wax qabta ma qabani kara boqol shirkado isdaba ordayso wax la qalad leh jiraa waa amaalin kasta boqol shirkadoodna waa isdaba ordaya isgaarsiintooda wuxuuda kulligood saasay tahay Hormuud waxay qabteen wax la heli kara ma aha 20 sano in coverage area-dii Soomaaliya ay shirkadu wada gaarto Jabuuti area xuduudeeda waad ka helaysaa Soomaaliyana iska badaaba waa almost waa ka gudub marka insha Allah aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa horumarka ballaaran oo quruxda badan oo ay shirkadu gaartay oo maartay dal iyo dibadba ay ka samaysay Hormuud bulshada iska leh qabiil ma leh qof ma leh shaqsi ma leh xamarweyna iska leh laascaana iska leh raascasiir raascabooni baydhaba iska leh dadweynaha Soomaaliya iska leh waa shirkad midaysay Soomaaliya qof walba gurigiisa iyo geedkiisa ugu tagtay ku shaqaalaysay idin kale sidaas aad macaamiishi uga mid noqoteen Hormuud Xamarweyne ma la soo qiyaas karo waxa ay ummadda Soomaaliyeed u qabatay horumarka ay ku gaartay 20 sano aad aan u hambalyeynaynaa hambalyan leenaa kun jeer hambalyo howlaha ay qabatay Hormuud maanta waa la koob haddii la yiraahdo ma la gaarayo gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Daahir Maxamed Axmed ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda isagoo shirkadda Hormuud Telecom ku amaanay muddadii 20 sano ahayd ee ay bulshada Soomaaliyeed u adeegaysay. Run ahaantii Hormuud magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan degmada Xamarweyne kaalin weyn ay ka leedahay. Xamarweyne waxaan is dhihi karaa xarumihii ugu horreeyay ee Hormuud laga furo Muqdisho Bakaaro iyo Xamarweyne ahayd u maleynaa. Soo qaldana taariikh weyn ay ku leedahay Hormuud Xamarweyne 20 sano Hormuud oo waxay bixinaysay adeeg lacag la'aan ah waxaan soo maray wadamadan Afrika
مجرى وضن عاد لعك خوف وقدري كرتت خوف كليتات صفرية أما بلاشة بقول شلين كينيا كسوق بسنة تسعلا هان نيروبي وحي بقول شلين وهل دولار هل دولار وحي كرو دافو برسنتيج أسعارا أو قدري ست لعكت تسعلا أنا تاب بقول دولار خوف قدرتت وحكا جو إيه سلبت دولار هرمود سب بلاشة هلا بعطن صنو يكون بحني سأديجس وأنا أقومها تعلنينا آدي أقومها تنتهى هرمود لبعطن صنو وإسقارسين أنا لا ترتمي كرين لجارسينين لجدنا لهينين أيه وإيه هرمود سوماليا زكريا أحمد موسى تي في الشبلة مقدشو